بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لابد يا ملك الدنيا دعالة ذكاة جوكتان ومركلة إيو أيرو تي في وبرنامج رنتي أنو مانتا أنو كاقهل دونو أرمو قسية ودكا نجريسكا إيو قودهان ودمدر الغالباتكا إيو حريركا أد موديد إنو سيوح مانا إيمكا معلمهان دنبات سوكالا نحقالي ودمدر باريغا إيا غالباتكا غضب كان مانتا إن شاء الله فاقدي دونو وحويان een wargeyska afka dheer ee leeyahay mile plus oo ka soo xigannay inuu leeyahay sidatan digniin amni oo ku socoto xilibanada kadib markii wakiil ka tirsan China oo si u dhaxqaaday ama uu galay baarlamaanka dalkan Ingiriiska marka arintaasi ayaan dabcan falanqayn doonaa iyo saameynteeda iyo waxa ku gadaaman barnaamijka waxa igu martay nin dhalinyaro oo falanqeeya ku nool dalka Ingiriiska mudane Abdi Daher Muhammad Islow oo ma dheer qoryoolay mudane ku soo dhawow marka koobaad Aero TV ah waa ku dhawaa Aero TV and Faisal ah waa kaaga mahadnaqayaa waa hagaag in dad codkaaga sare ugu yar qaadi karto marka labaad insha Allah waxaan doonayaa inaan kugu soo dhaweeyo barnaamijka dabcan intaan u gelin bar aarar yar bariyahan dambe waxaan mudada wadamada waaweyn ee reer galbeedka iyo bariga inay fiinta kala dhaxmiranayso waxaan ogeyn marsi hore si dalka Mareykanka oo aad uga qeyliyay faragelin ay ku hayaan Ruushka China ayaa imika wadamada reer galbeedka iyadoo laftooda aad mudday in bariyahan dambe u soo xibsiibatay inay la falgasho dhinaca dhaqaale iyo dhinaca siyaasadeed marka koobaad qodobkan wuxuu leeyahay digniin amni waa digniin amni oo ku socota xilmaanada bal meeshaas noo jilay waa maxay digniin amni waxa loo dirayaa xildhibaanada baarlamaanka digniin oo ah in aysan sameynin wax la yiraahdo wada shaqeyn ama dadka lagu tuhumayo oo la leeyahay waxay xiriir la leeyihiin shiinaha ayay xiriir la leeyihiin marka digniintaas waxaa la sameeyey waxaa soo saartay sirdoonka waddanka soo saaray qaybteeda MI5 ka soo saartay marka waxay ku shaaciyeen iyo haddana waxay u direen guddoomiyaha baarlamaanka waraaq ay u gudbiyeen in uu la wadaago baarlamaanka dalkan UK qaybtiisa aqalka hoose oo yaa Common House-ka ayaa loo diray marka digniinta marka waxaa la leeyahay in ay joojiyaan shakhsiyaadka ay la macaamilayaan oo ku soo jeeda Shiinaha in ay xiriir la leeyihiin kuwa lagu tuhmayo marka saas ayay digniinta ay ku timi marka waayahay bal adoo soo yaro koobayo baqdinta guud ee laga qabo dalka Shiinaha maxay tahay sida ogtahay wadamada hadda waxay wada wadaagaan ama ay sameeyaan wax la yiraahdo sirdoon ahaan ayay sameeyaan ama shakhsiyaad ay soo dirsadaan oo caan ah hadii doona xataa waxay noqon karaan shakhsiyaad kale ganacsado ama waxay noqon karaan shakhsiyaad caan ah hadda gabadha oo lagu tuhumayo waxay ka mid tahay wadanka waa dadka jaaliyada dalkan oo degan ayay ka mid tahay waana waxay tahay awqaata ayay tahay oo waxay leedahay shirkadahan oo la yiraahdo Alquad ee maxaa la dhahay lawyerada ayay leedahay marka tuunka iyo lacagaha meesha ka keentay ku maalgelinayso shakhsiyaadka xildhibaanada ayaa cabsi oo waxaa laga muujinayaa oo in ay noqonin ay la shaqeynin sababta waxaa waaye waxaa dhici karto hadafyo ay leeyihiin qolooyinkan ama dowladda Shiinaha ay leeyihiin in loo soo dhexmariyo turuu qofkan oo hadda lagu tuhumayo oo xildhibaanadaas hadhowday doodahaas ay geeyaan baarlamaanka ama ay ka fuliyaan marka waxaa la sameynayaa wax la yiraahdo ka hortag ahaan ayay hadda u sameynayaan in aan loola sameynin macaamil ama xiriir aan loola sameynin qofka hadda lagu tuhumayo oo laga digayo xildhibaanada ayay ula jeedaan waayahay gabadhaasi kolley dabcan halkan ku qoran waa gabadha sawirkay gadaasheeda dambe ku sawiran oo magaceeduna yahay Christine Jean Kui Lee maadaama tiri waxay waddankan ay jegan tahay looyarada iyo shirkad looyarana way leedahay maxaa u sahlay baa la leeyahay inay ku dhex milanto qayb ka mid ah xildhibaanadaasi waxaa sahlay waxa waaye xildhibaanada normal waxay sameeyaan fundraising ama lacago waxaas ayaa loogu deeqaa lacagahaas marka waxay noqonayaan ama siyaabo projective gooni ah in ay ku fuliyaan ayay noqonayaan sida hadda dabcan aan arkeeno oo lacagahan hadda la siiyey waxay dhammaantood ay sheegayaan inay ku fulinayeen projectiyo oo gooni ah ama hadday noqoto cilmi baaris inay noqoto ayay ku fulinayeen ama howlo kale ayay haddii dabcan
ay jiraan projecti ama xagga constituency ama local ay kasoo jeedaan xildhibaanadaas in ay ku fulsadaan. Marka waxaa la sameeyaa normally waxaa jirta lobbies ahaan ayay noqon kartaa, oo markaas qof in lagu soo dhexmaro oo lacagtaas lobbiga oo la siiyo, xisbiga la siiyo ama shaksiyaad la siiyo, kadibna shaksiyaadkan inay bixiyaan ajendaha ama hadaf oo dowladda Shiinaha ay gadaal ka riixayso in lagu tuhmaayo ayaa jirta. Sidaa ogta waxaa jirto community badan oo Shiinaha ah ayaa dalkan ku nool, sidaa ogtahay magaalada London ayay ku nool yihiin ama dalka UK ayay ku wada nool yihiin. Marka lacagaha marka waxaa dhici karta xataa in ay noqdaan lacag laga soo aruuriyay xataa oo waxa la yiraahdo community-da oo magaalada oo joogaan si ay ku lahaadaan active role xisbiyada ama dowladda meelahaas ayay ka imaan kartaa. Ama waa qaab kale hadaan u dhigo, waxay noqon karaan lobbyist ahaan ayay noqonayaan. Wayahay, waxaa jira nin xildhibaan si toosa farta loogu fiiqayo oo layihahdo Barry Gardner oo ka tirsan xisbiga shaqaalaha ama xisbiga Labour-ka. Ninkaasi waa kuma muxuu yahay isagu? Barry Gardner waxa waaye xildhibaan ayuu yahay, waa shaqsiga hadda oo la leeyahay lacagta ugu tirada badan 430,000 pound in isaga la siiyey, balse isagana uu isdifaacay oo wuxuu leeyahay lacagtaas aniga markaan qaadanaya ma ahan lacag aniga aan danteeda ama masaalixdeeda keli aan u isticmaalaya ma ahan lacagta. Wuxuu yidhi qaarna waxay gashay yidhi baarlamaanka ay gashay, inta kalena waxay gashay lacag lagu sameynayo research lagu sameynayo ayay gashay, laakiin maahu yidhi lacag aniga ahaan ama benefit ama wax oo aniga aan ku samaysanayo ma aha ayuu leeyahay isagana. Marka waa shaqsiga wuxuu yahay isaga iyo shaqsi kale ayaa jira xataa oo magacyadooda lagu sheegay wargeyska oo waddankan kasoo baxo ayay ku sheegeen. Marka shaqsiyaadkaas marka eegana way iska difaacayeen oo cadeemo oo sax ee hadda looma hayo in ay yihiin lacagahaasi lacago oo dana gaar ama hab corruption ay u isticmaaleen, balse tana marka waxay keenaysaa in laga sii digo in oo xiriirka loo jaro gabadhan oo noqota lobbyist ama Shiinaha ay jirto. Sirdoon Godeg waxay leeyihiin waxay xiriir la leedahay dowladda Shiinaha ayay la leedahay, balse iyadoo waa dalkan ayay tahay, jaaliyadda waddankan ayay ka mid tahay. Dabcan waxaa isleeyahay inay tahay dhalasho waddankan inay haysato maadaama ay halkan ay ku leedahay law firm ay ku leedahay. Wayahay, lacagta marka Barry Gardner oo aad ku sheegtay in loo gacan geliyo 430 kun oo pound waa lacag badan. Marka lacagtaasi markay baxaysay maanan laga warhin waddankan waddan casri ah, transactionka lacagaha la gudbinayo wax walba waa wax lala socdo. Sidee markaa faahfaahinta jariidadaha si qaabkee u faahfaahinayaan, ma si toosa ma si dadban, qaabkee baa lagu gacangeliyay leeyihiin? Dabcan horta waxa soo wariyay waxa waa sirdoonka ayaa keenay, waxa degniinka bixinayana waa sirdoonka waaye. Marka sirdoonka dabcan waxay haystaan fursado, waxay haystaan wax walba ay ku ogaan karaan ayay haystaan. Haddana waxaa dhib meesha kale ee ka taaganta waxa waaye waxaa xafiiska oo ka shaqeeya ninkan oo xisbiga ama xildhibaanka Lee Islaanta oo looyarada wiilkeeda xafiiska ayuu ka shaqeeya, wuxuu yahay dadka u hayo diary managementka ama appointmentada ama diary-ga lagu qoro ayuu manager u yahay. Marka islamarkii oo sheekadaas soo baxday, islamarkii waxay dhaheen waxaa xilka oo iska cadilay wiilka Islaanta dhasha ayaa xilka iska cadilay ayay leeyihiin. Marka waxaa isagana waxaa la leeyahay xafiiska kuma shaqeynayna, mushaar ahaan kuma shaqeynay, balse wuxuu ahaa si mutataabnimo ama volunteer loo yaqaano ayuu xafiiska ugu shaqeynayay. Marka waxaana marka waxay noqotay tuun ama wax oo sirdoonka ay daba socon ayay tahay, maadaama sirdoonka war oy huwaan ayay meesha keeneen. Marka warkiya waxaa loolu wadaagay baarlamaanka, speaker baarlamaanka ayaa loolu wadaagay, dooda marka baarlamaanka ayay taali doontaa ayaan u malaynaya, iyo iyaga haddana oo digniin laga sii bixinaya xildhibaanada in xariirka ay u jiraan ayay u egtahay gabadhan oo looyarada ay tahay. Wayahay, waxaynu u imanaynaa arrinta ku saleysan tuhumada wasaaradda yani dalka China iyo waddankan Ingiriiska. Waxaynu ognahay taariikhiyan jasiiradda Hong Kong dhibaatadii ka curatay ama ilaa iminka ka taagan. Dadka qaar waxay leeyahay majaladda waxaa ku qoran arrinta lafteeda Hong Kong iyo xaaladii Ingiriisku uu haysto inuu bakhtiyay ayaa dib loo soo celinayaa. Halkaasi wax maxaad u malaynaysaa inay wax ka jirto? Way jirtaa, haddaa ogtahay mar waxaa la dhahayay dowladda Ingiriiska inay leeyihiin 50 million oo degan Hong Kong dhan in ay soo wadato ay keento waddankeeda. Marka waa dhici kartaa in xaaladahan ay tahay xaalado kale oo siyaasado aan weli aan soo shacab bixin in ay ku hoos jiraan, way dhici kartaa. Marka si taas loo sameeyo, marka waxaa la abuurayaa in oo hadda xiriirka loo jaro shaqsiyaadka oo rabaan inay lobbyistyaal u sameeyaan xisbiyada ayay u egtay. Marka
arinta Hong Kong weli meesha ayay taalaa doodeeda, oo waxa way sidaa ogtahay Hong Kong waxay ka mid ahayd halka uu Ingiriiska gumaystay, ayay ka mid ahayd 1997 ayaa waxay u celiyeen Shiinaha loo celiyay ama Hong Kong oo la siiyay. Balse Hong Kong habka oo la rabay waxay ahayd inay noqoto dal oo demokraasi ah oo ayaga isdoontaan, walow still ay ku hoos nool yihiin dowladda Shiinaha ayay tahay. Waya waxyaal gadaal u yar fariiso adoo raali ah ama badnayn. Waxaan u imaneynaa dhinaca xisbiyada, xisbiga shaqaalaha ee iminka aan talada hayn, in badan dadku waxay yiraahdaan waxyaabo badan oo uusan samayn ama aysan uusan ku tala jirin ayaa lagu riixaa. Marka taa ka yimaado, xisbiyo kale ma jiraan oo arintan lagu tuhmayo ama xildhibaano kale oo kasoo jeeda xisbiga Labour-ka ma ahan iyo xisbiyada kale? Ha, waa jiraan oo waxaa ka mid ah shaqsi kale oo xildhibaan oo ka mid ah xisbigan Liberal Democratic ayaa ka mid ah. Isagana waxaa soo gaartay lacag oo la'eg 5,000 oo baan ayaa soo gaartay. 5,000 markii isagana wuxuu yiri aniga ma qaadanin, uu yiri 5,000 waxaa lagu deeqay urur maxalli ah ayaa lagu deeqay ayay dhaheen. Marka aniga ma kama qaadan lacag, oo isagana wuxuu iska riixay in 5,000 ay loo siiyay ama si corruption ahaan, balse wuxuu yiri lacagtaas waxaa qaateen, uu yiri urur maxalli oo shaqo lagu qabanayo ayaa lacagtaas loogu deeqay. Marka lacagtu waxay tahay donation waa ay leeyihiin, balse maaha lacag oo corruption oo shaqsiyaadka xildhibaanka si corruption ahaan ay u qaateen ayay leeyihiin. Marka still cadaan ma jirto oo lama soo bandhigin in shaqsiyaadkaas corruption ahaan ay lacag u qaateen, balse normally waxa waaye xildhibaanada badanaa waxay sameeyaan waxyaabo oo volunteer ama risaaji kale ayay sameeyaan. Marka lacagahaas marka waxay ka imaan karaan fundraising ahaan ay u imaan karaan in hoolahaas oo ay rabaan ama constituentyda ama meelaha localka iyaga ay laga soo doortay in ay u isticmaalaan ayaa laga rabay. Marka tan marka waxay u egtahay in welito cadeynta uu xildhibaanka inuu lacag ahaan corruption u qaatay, laakiinse waxaa la rabaa in oo xiriirka oo loo jiro ayay tahay, si maadaama tuhunka uu yahay haddii gabadhaan ajendaha waxaa ka mid a ay leeyihiin sida human rights oo loogu doodayo baarlamaanka kale, in oo maadaama oo Shiinaha uu ka mid yahay waddamada oo lagu eedeeyo inay ku tuntaan waxyaabaan ay human rights ay ku tuntaan. Marka waxaa oo la rabaa in doodahaas markaa dhow baarlamaanka la keeno in ay waayaan dad oo ka difaaco. Marka waxaa la leeyahay xildhibaanadaasi waxaa dhici karto in ay noqdaan doodaha markii baarlamaanka la keeno inay ka hor istaagaan oo ajendaha ay dowladda Shiinaha wadato ay usoo dhexmarsato gabadhan oo looyarada Kristina, kadibna baarlamaanka xildhiyadana leenkaas xildhibaanada. Marka waxaa laga tuhunka uu yahay in ay abuurto group of xildhibaano oo baarlamaanka joogaan, taas waa midda ay oo tuhunka laga qabo ayay tahay oo la rabo inta waxaas ay dhaceen in iyada hadda xiriirka loo jaro. Nacamti, waxaad leedahay gabadhan waxaa laga baqdin qabaa inay koox baarlamaanka dhexdeeda uga dhex ololeysa oo iyada aragtideeda gudbisa in ay meesha kasoo dhex baxdo, baqdinta waa taa ugu weyn. Ha, balse aragtida iyada ma aha la leeyahay. Aragtida waxaa la leeyahay in dowladda Shiinaha ay true iyada ay usoo dhex marto ayaa la leeyahay. Marka iyada ayaa waxay noqonaysaa inay noqoto xiriiryaha gabadhan iyo dowladda Shiinaha, hadday rabtaan waxa oo ajendaha la rabo in baarlamaanka la keeno iyada loo soo dhexmarsiyo, iyadana ay dhexmarsiiso xildhibaanada ay leedahay, taas waa midda laga cabsi qabo. Wayahay, waxaan u imaneynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo Priti Patel maxay ka yiraahdeen arrintan, maxayse halkeyse xaaladdu maraysaa? Waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha gabadhan la yiraahdo Priti Patel ayaa ka mid ah ayaa sheegtay in ay aada ugu walaacsan tahay in qof oo si ula kac ah ugu lug yeeshto dhaqdhaqaaqyada faragelinta siyaasadeed faragelinta siyaasadeed oo ah in wakiil oo xisbi shuuci ah Shiinaha, waxay ula jeedaa faragelin qof oo wakiil oga eh, sida hadda gabadhan Christina Lee ay noqotay wakiil oo halkan dalkan Ingiriiska u joogo oona wakiil ay kaga tahay xisbigan communist ama shuuciga loo yaqaano, ayaa la leeyahay macquul ma noqonayso, ama waxay aad u dhalee uga soo horjeedaa in hab noocan ah inuu waddankan ka jiro. Marka waxay u egtahay in pressure xoog badan oo la saarayo Lee gabadhan ayay noqonaysaa, haddii cadeemaha ay kusoo banaan baxaan kusoo baxaana waxay noqon doontaa qof oo hadhowday waddanka laga dhoofiya ayay u egtaanaysaa. Wayahay, waan kasii gudbaynaa dalka Shiinaha oo isagu ay warmahani loo sito muxuu ka yiri arrintan? Dowladda Shiinaha isagana wuxuu ka bixiyey jawaab uu ka bixiyey oo uu leeyahay waxa la sheegayo waa been waaye ayay yiraahdeen. Haddana waxay sheegeen in oo cabsigelin iyo cagajugleyn lagu hayo community ama jaaliyadda oo Shiinaha oo ku nool dalka UK, halkaasay iskaaga riixeen ayagana.
ay leeyihiin waxaan la sheegaya aniga shugul kuma lihi. Weligeen wadamo ma faragelinin oo siyaasadahooda gudaha arrimaha gudaha kumana yeelin ay leeyihiin dad oo wakiil ah kuma yeelin. Haddaan rabo mid kale, maalin dhaweyd waxaa dhacday qof ka mid a dalka Denmark inuu yahay umalaynaa inuu ahaa shaksi oo wasiir ama sirdoon ku shaqeynaya Denmark, ayaa maxkamad waxaa lagu soo saaray inuu la shaqeynayay dalka Maraykanka. Marka normally way dhacdaa shaksiyaadeed waa laga helaa dowladaha oo ah in dad ama lagu tuhumaba xataa haddii farag lagu hayna cadeyn sax, balse tuhun uu imaado hebel hebel u dhow yahay waddan hebel ayuu u dhow yahay. Marka Denmark naftigeeda maalin dhaweyd waxay shaqsi maxkamad kusoo istaajisay oo lagu tuhmayo inuu la lahaa xiriir ama sirta waddanka uu u gudbinayo dalka Maraykanka. Wayahay haddii marka arrinku halkaa marka uu marayo, maxaa isbedelay baad leedahay ka maadaama aad wax badan akhrido, nin wax badan akhriya tahay, dowladihii reer galbeedka iyo barigii waxaad moodaa in ay si weyn isu diidan yihiin, difaac badan baa jira, arrimihii siyaasadda, dhaqaalihii, wax badan baa laisku hayaa. Marka intaa ka timaado, maxsuulka ka soo baxayo iyo aragtidaada waa maxay baad isleedahay? Way jiraan. Horta waxaa ogaataa wadamada badana waxay sameeyaan sirdoon ay sameystaan, hadday noqoto xataa xagga teknolojiyada oo kale ayay noqon kartaa, oo in teknolojiyada maadaama wadan uu siin karo cilmiga uu haysto ama farsamada uu haysto, marka badana waxaa la sameeyaa wadamooyinka ay sameeyan ama dhalinyaro oo wax barteen ama aqoonyahano tru xataa jaamacadaha kale ama meelaha waaweyn oo research lagu sameeyo ayay usoo dirtaan. Marka shaksiyaadka marka waxay noqon karaan qof wax bartay oo haddana kamid ah sirdoonka wadankaas uu kamid yahay. Marka hadafka loo soo diraya waxaa la rabaa, ama hadday noqoto xagga dhaqaalaha, hadday noqoto xagga teknolojiyada, hadday noqoto in waxaan wadankan uu haysto in cilmigaas iyagan ay ka helaan wadankooda ay geystaan. Marka saameynta hadda waxay tahay maaha un waxaa la rabaa shaksiyaadadka ugu dhow xildhibaanada in oo kisto oo ay sameeyaan wixii xiriir ay la leeyihiin shaksiyaad noocaas oo ah wax fariinta la diraya waxay tahay ogaada waanila soconaa oo sirdoonka wadanka waanila socdaa haddii waxyaabahaas. Marka shaqsiga xildhibaanka mar walba wuxuu cabsanayaa kow waxa waa haddii oo cadeyn lagu helo inuu lacagahaas si corruption ahaan u qaatay ama waxyaaba kale uu fulinayo, marka waxay noqonaysaa in hadhow uu ku waayo xilkiisu ku waayo, waxay noqonaysaa khayaanma qaran ayay noqonaysaa. Marka hadda maadaama weli baarlamaanka ayay taala, haddaa fiirisa ninka la yiraahdo conservativeka madaxda waxaa Ian Duncan wuxuu yiri waxawaa yiri waa walaac waayo yiri in qof noocaan uu jiro, wana waxawaa yiri in oo wadanka laga dhuufiyo ayay tahay. Xisbiga conservative waa shaksiyaadka ugu caansan, wana wuxuu ahaa gudoomiyaha xisbiga conservative waayu ahaa, marka wuxuu leeyahay waa in la dhuufiyo waay. Marka haddii la dhuufiyo means waxawaa in wadanka laga cisho, haddii xataa ay tahay shaksi oo wadankan kule dhalasha means waxawaa dhalashadeena waa laga ceshanaya, marka waxay noqonaysaa in wadanka laga dhuufiyo ay noqonaysaa oo dalkada lagu celiyo. Marka kori hoos waxawaa dooda waxay tegi doontaa baarlamaanka, ayay tegi doontaa qolyaha sirdoonka, marka waxay sameeyan waraaqdii waxay u dhiibeen gudoomiyaha baarlamaanka ayay u dhiibeen. Marka waxaa u maleynaa inay halkaas dood ka dhalan doonto oo kaskeeda ay hadhow noqon doonto xataa sida uu conservativeka ay ku riixaan in laga cisho ama in wadanka laga dhoofiyo. Dhoofis hadday noqoto xataa haddii xataa degenaansho ay wadanka leedahay, marka waxay noqonaysaa in oo degenaanshaheeda ama dhalashadeeda laga cishto ayay noqonaysaa. Haddii ay dhacdo in arrintani lagu helo gabadhan oo ay wadanka laga masaafuriyo, waxaan ognahay wadankan waxaa ku nool saad sheegtay jaaliyad ballaaran oo dadka shiina ah, jaamacadaha wadanka marka eegto aad bay ugu jiraan, wadanka dhaqaalay ku haystaan, saameyn intee le'eg ayay ku yeelan karaysaa isbedelkaasi ama arrintaasi dalka shiinaha? Way adag tahay. Haddaad fiirisid dalka Canada waxaa ka mid ah gabadha oo shiineyska oo sameysa teknolojiyada huwi inay ahaadaan umaleynaa ay Canada ay xiraysay. Marka saameyn oo saas ah uma maleynaa inay ku yeelaysa, laakiin kisto waxay noqonaysaa in diblomaasi ahaan oo waraaqan isku tuurtuuro oo ayay noqonaysaa, balse Shiinaha mar walba uma nugulo inuu yiraahdo waxaan ka watay safaarada, maadaama dalkankii oo UK oo Shiines badan ay degan yihiin ama wax ka bartaan. Haddana ma noqonaysa in la dhaho okay shaksiyaadkan ama sida jaamacadaha kale ha laga cishto viisooyinka iyo wacad, because waxaa ogaataa jaamacadaha sidoo kale iyagana dhaqaale ayay rabaan, oo jaamacadaha badana waxaa dhigtaan dhalinyaro badan oo Shiines ayay waxay u imaadaan waxbarasho wadanka u imaadaa. Marka xagga dhaqaalahana marka waxa waaye uma maleynayo si fudud dalka UK in ay sameynayso, because waxa waaye waxay mar walba ay fiirinayaan dakhliga dhaqaalaha uu kasoo gala ayay fiirinayaan ayaan isleeyahay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii maanta, aynu kaga hadlaynay arrin ku salaysan digniin amni oo ku socoto xildhibaanada kadib markii qof Shiineys ah uu si toos ah u dhex galay baarlamaanka Ingiriiska. Arrintaasi oo aanu kasoo xignay runaantii jeneraal Liado Mainly Plus
waxa marti ugu ahaa maanta barnaamijka aqoonyahan daayar oo degmada Ingiriiska Kumaadheer Qoryooley oo inta badan aan nin wax akhriya runtii research badan la sameeyay. Mr. Qoryooley, aad baan ku salaamina. Waa ku salaamay, Faisal. Kaarakaagay. Thank you very much.